February 2024 markaa waxaan joognaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed halkaas oo markaa la rabno in shirkeenii jiraayay ee qamislahan ku sii noqdo yoga Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada caasimadda ee gobolada dalka ee daafaa caalamkaba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka oo dhan iyo marxaladaha ay kala yihiin ee guud ahaan asbuucan maanta dabayaaqada ah ee qamista ah ee dabayaaqadiisa aan marayno dhacdooyinkii dalka ka dhacay guud ahaan dalka oo dhan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee qayb ka yihiin iyo guud ahaan dalka oo dhan waxa ka dhacay dhacdooyin isugu jira kuwa amni darro shilal iyo dhacdooyin kale oo siyaabo kala duwan oo kala heerheer ama kala nooca u kala dhacay markaan isu geyno magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobolada dalka guud ahaan dhacdooyinka amni darro ee ka dhacay gaar ahaan qaybka ay khawaarijtu geysatay waxaa dalka ka dhacay ilaa 4 qarax ah oo laba ka mid ah la fashiliyay ciidamada amniga ay fashiliyeen labada kaleetana ay dhaceen hase yeeshee aanay wax qasaara ah haba yaraatee ah reebin ama aanay maxay ahayday dad u geysan degmooyinkaas gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa qawaarijtu ay boorso ku soo qariyeen walxa qarxa ayay rabeen inay dhagaar ay soo maleeyeen dad jacmeen ku dhibaateeyaan ayaa ciidamada amniga ka hortageen waxaa laga hortagay in qaraxii ama boorsadii qaraxayd qawaarijtu ay rabto dadka ay ku dhibaateeyso ay ciidamada amniga ka hortageen waana la fashilay iyadoo wax khasaare aan geysanin sidaas oo kale to degmada Cabdicasiis ayaa sidaas oo kale to gacanta lagu dhigeeyay sanihii waday qaraxa iyo qaraxii uu gacanta ku wado dhagar ummada u maleegaya ah ayagana sidaas oo kale to waa la fashilay mana jiraan wax khasaare ah oo dadka shacabka ka soo gaaray bamba waxaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka ama gobolada dalka ka dhacay ilaa 4 bambaana gacanta ah oo qawaarijtu bamba granite ka soo tuureen afartaasi ma jiraan wax qasaara ah oo haba yaraatee ay gaarsiiyeen dadka shacabka ma jiraan oo ciidamada amniga ayaa sidaas oo kale to ka hortagay markaas siyaabo kale duwan u kala qaadno guud ahaan dilalka ka dhacay isbuucii la soo dhaafay si kastay ku yimaadaanba ka dhacay dalka waa ilaa 11 kiis oo dil ah waxayna ka dhaceen dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir dhamaantoodna eedaysanayaashii falalka geystay marka laga reebo hal fal oo xalay saaka waa berigii dhacay kaasna eedaysanayaashii falka geystay lagu raad joogo inta kale ta gacanta ayaa lagu soo dhigay dhamaantoodna waa cadaalad sugayaan waxaana socda baarista falalka noocaas ahi la xiriira hal kiis oo kiisaskii qoysaskii isgubayay waxaa jiray degmada Yaqshiid in nin uu ku gubay dubaashadiis isagana gacanta ayaa lagu hayaa eedaysanihii falka walow dabku uusan ahayn dab aad weyn oo gacan iyo dhinac uu ka gubay hase yeeshee ciidamada amniga gacantay ku hayaan isagana waxaa lagu wadaa baaris dhacdadaas falkaas uu dhacay iyo wixii la xiriira isagana si uu dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awood u leh ama cadaaladda la horkeeni doonaa markaan intaa uga gudubno guud ahaan dhacdooyinkii dhacay oo sidaa kale ahaa shilal ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa jira iyagana ciidamada amniga intii ay gacanta ku dhigeen waa la qabtay gacanta lagu dhigay iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa eedaysanayaashii maxaa la yiraahdaa falka ku lugta lahaa maxkamadda la horkeeni doonaa sida aan shirkeenna jaraa'id ku sheegnay degmada Cabdicasiis taariikhdu meel 16kii bishii February 2024 ayaa fiidkii ama hal saac iyo rubi toddobada iyo rubi fiidnimo ayaa dadka shacabka ee degmada Cabdicasiis gaar ahaan goob masaajid ah ay ka warheleen in qof dhagar soo maleeyay halkaa yimid rabeen inuu dadka ku dhibaateeyo isagoo isku dayay inuu baxsadeed shacabka gacanta ku dhigay waxaana lagu sameeyay ciidamada amniga qaybta la dagaalanka qaraxyada iyo walxaha qarxa mina baaris walxaha qarxa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo barta ka howlgalay miinadana baaray waxay ka warheleen in miinadaas ay tahay nooc ay ugu talagaleen qawaarijtu dadka inay ku dhibaateeyso laakiin eedaysanihii iyo miinadiisii agabkii uu taba gacanta lagu dhigay waxaana lagu sameeyay maxkamadaha awoodda u leh si uu cadaaladda u maro eedaysanahaas khawaarijka ay degmada Dayniile taariikhdu markay ahayd 15kii bishii February 2024 saacaduna ahayd 5:00 galabnimo ayaa ciidanka booliiska ee degmada Dayniile oo kaashanaya dadkii shacabka ahaa eedaysanaha iyo dadkii dhibanaha wax laga geystay waxaa gacanta lagu soo dhigay laba eedaysane oo dil iyo dhaawac u kala geystay goob ku taala degmada Dayniile horaantii bishan howlgalkaas ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashaas oo iyadoo iskaashi lala sameeyay ehelkooda iyo dadkii shacabka goobta kaga dhowaa ciidanka la shaqeynayay degmada Yaqshiid sidaan hore u sheegnay 18kii February 2024 ayaa eedaysanay Axmed Cabdulqaadir Maxamed
waxa ku gubay dumaashidiis oo lagu magacaabo caasha maxamed daahir iyadana abdullah caasha maxamed abdullah iyadana gacanta isagana gacanta lagu hayaayay sanahaas maxkamada awood u leeyay inuu wajigi doono hadii ilaahay yiraahdo degmada daar salaam taariikhdu markay ahayd 19kii bishii february 2024 ayaa 43 galabnimo ayaa shakhsiyaad qubaysan labiska ciidanka waxay dhibaato u gaarsiiyeen dad shacab ah iyagana gacanta lagu dhigay gaar ahaan wada gaari weyn oo xamuulahay gacanta dhibaato la gaarsiiyay isagana gacanta ayaa lagu dhigay sanahaas maxkamada awoodu u leh ayaana la horgeyn doonaa degmada howladaag taariikhdu markay ahayd 19kii bishii february 2024 abaara 6 fiidnimo ayaa ciidamada amniga oo degmada ka howlgalkoodii amniga caadiga ah isaga jira waxay soo qabteen 6 qof oo dhalinyaro ah oo la rumaysan yahay inay amniga iyo xasiloonida qalqal ku ahaayeen gaar ahaan carwadaas ciidamaanku gacanta ku dhigeen iyagana baarisooda waa la soo gabagabeeyey waxaana lagu wareejiyey maxkamadda awood u leh si ay cadaaladdu maraan degmada buur hakaba taariikhdu markay ahayd 17kii bishii february 2024 abaara 9:20 fiidnimo ayaa allah u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray nuuno cabdiyow enow waxaa lagu gowracay gurigooda sida dadka shacabka ashtakadooda ay la yimaadeen soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada buur hakaba waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii ku eedaysan falkaas oo ah aabihii dhalay wiilka yarka oo la gowracay isagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la waafajin doonaa oo gacanta loo gelin doonaa si cadaaladdu u maro degmada wadajir gaar ahaan waaxda jeneraal daa'uud taariikhdu markaa 18kii february 2024 23:30 fiidnimo ayaa saldhigga lasoo gaarsiiyey in warbixin qof muwaadin ah muwaadin soomaalida uu ku dhex geeriyooday gurigiisa oo meyd ah uu yaallo ciidamada ammaanka gaar ahaan saldhigga booliiska degmada wadajir halkaa ku baxay ayaa tegay goobtii warbixintu ay kasoo gaartay waxaana la helay meydka marxuum cabdinaasir marxuum lagu magacaabi jiray cabdinaasir muuse cabdiraxmaan oo ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha hay-adda duulista rayidka oo halkaa meydkiisa laga soo helay saldhigga booliiska degmada wadajir iyo ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo hoggaanka baarista dambiyada oo goobta ku baxay ayaa gaaray goobtii falka laga soo tabiyey waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa markaa waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa 6 eedaysanay oo ku eedaysan inay falka ku lug leeyihiin baaristooda ayaa hoggaanka baarista dambiyadu u gudagalay waxaana socota baaris qoto dheer iyadoo dibna eedaysanayaal kale looga soo diray hadda uun idan hadlayo kiiska waxaa u eedaysan oo u xiran oo la tuhunsanayaal u ah ilaa 9 xubnood oo isugu jira dadkii guriga deganaa ka ag dhowaa asxaabadiisii dhammaan la deganaa baarista kiiskaas oo meel fiican maraysa ayaa hoggaanka baarista dambiyadu wadaa walow eedaysanayaal kale dib kasoo bixi doonaan laakiin ilaa hadda waxaa loo hayaa 9 eedaysane baaristaasna sidaasay ku socotaa marxuumkana allah u naxariisto waxaan rajaynaynaa han weynna aan ka leenahay in eedaysanayaasha dhabta ee falkaas ku lug lahaa gacanta lagu soo dhigi doono si maxkamadda awoodda u leh loo horgeeyey eedaysane waxaa laga yaabaa in eedaysane kale kusoo kordhaan hadba waxay ku xiran tahay sida baarista kiiskaasi ay hadba jihada ay yeelato dhankay u dhaqaaqdo laakiin baaristaasi meel fiican ay maraysaa haddana waxaa lagu jiraa baaristii qaybta baarista cilmiyaysan ee forensic science-ka oo lagu baarayo dhammaan wixii agaba exhibit oo halkaa laga soo helay iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la horgeeyey shalay toore waxaana loo soo qaaday muddo baariseed si sharciyan ah baaristooda ay usii socoto degmada hurwa xalay 22kii bishii february 2024 ayaa abaara 6 fiidnimo ama 12kii saqda dhexe ayaa rag hubaysani waxay soo dhaceen gaari soona afduubteen nin ganacsada ah wiil marxuum ganacsada oo lagu magacaabi jiray marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray abuukar axmed kabaax ayay dableyda hubaysanay soo afduubteen isagii gaarigiisa baaritaano ciidamada ammaanka gaar ahaan ciidanka booliiska soomaaliyeedna ka sameynay dhammaan degmooyinka gobolka banaadir ee howlgallo xalay markay warbixintaan helnay kadib socday ayaa lagu soo helay in meydka marxuumkii ay dabley hubaysanayd dhigtay deegaanka garas baaley isaga iyo gaarigiisiiba halkaan ay ka baxsadeen waxaan ummadda soomaalida wadaagaynaa in eedaysanayaasha falkaa geystay lagu raadjoogo lana garanayo sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda awoodda u leh iyaguna kasoo hormuuqan doonaan haddii ilaah yiraahdo waxaa ugu dambeeya degmada xamarweyne gaar ahaan waaxda hilaac ayaa 22kii february 2024 abaara 15:11 barqanimo ayaa hoteel la yiraahdo hoteel lagu magacaabo muwaadin kudhex waxaa lasoo wariyey ama ciidanka booliiska lasoo gaarsiiyey in uu jiro qof muwaadin ahaa oo ku dhibaataysan ama ku dhex suuxay hoteel ku yaala hoteelada degmada xamarweyne
هوتيل كاس أي عيد أمامك كوبحان عيدكم مركي قابط تجينا وحلوت قفكي أو أت ودبن موادن كأها قفك موادن كأه أي سيدا عن حكتك هالني أما عن كوجرني وحاوها حبين كت حبين هروقة السناجري برلمان كا جمهورية فدرال كا سوماليا شخص كاس مرحوم كأه أما حلبان كهوري مرحوم كأه أي عيد أمامك جور مضفريان وحنا لقي اسبتال كيا مرتيني أو هالك كأجلوا halkaasuu marxuumkii ku gooriyooda maxallabaankii hore goobta waxa gacanta lagu hayaa eedaysanahi qof guriga kula noolaa goobta la jooga hotelka la jooga ayaa gacanta lagu hayaa isagana baaristiisa haydii ku shaqadanaa hoganka baarista dambiyada si ay ugu horeeyo ayaa baarista bilaabay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo ama maxal ila maxkamada awoodo loo horgeeyo oo ay ka soo baxdo baadama eedaysanaha ee gacanta lagu hayo falkaas sidoo yahay wax baarista la xariirta ما سيشيء كرنا هذا واحد نقدر دونته لكن بعد ما يبارس له حريته أي كسب بيحد دونته وحاس السيدة يهاين يسببته وحاس يودعين مركز رسول الله بتو نمتقدر ودوين كأما شرالك كده عي مجرد عاصمة المغدشين واحد جديد قبل ذلك جودهان ذلك وح كده عي لبعتن كيس أو شلقة أو سيابك لدون قد عي ترد لمشاة كيسس كاس السوين وكلية لبكيس إنك صار لبكيس لبقف لمشاة مواطنين سومالية ده سنوح يرهاين haddana marka loo fiiriyo laba tan kiis oo dalka ka dhacay laba kiis oo dhimasho ah ay sababeen arrin xusideeda mudan dhaawacyada uu gaarsiiyay ayaa dhaawac culus oo shilalkaas u reebeen ilaa 9 kiis oo dhaawac culus ah 12 kiis oo dhaawac fudud ah gaadiidka guud ahaan kiisaska ku lug yeeshay falalka kiisaska ku lug yeeshay walaa iyo 14 kiis 14 gaadiid ah oo gaadiid kala duwana ayaa falkaas ku lug yeeshay hoganka baarista dambiyada gaar ahaan qaybta baarista oo ah qaybta u xil saaran ee dabagalka iyo baarista kiisaska waaweyn ee dalka ka dhaca ee asbuucii la soo dhaafay asbuucan hadda aan joogno maanta dabayaaqada oo gabagabada ah waxa asbuuca baarista maxabiistii ama eedaysanayaashii hore ugu jiray gacanta booliska ku soo biiray ilaa 19 eedaysane oo cusub oo falalka duwan loo soo qabtay qaarkoodna kiisas hore u dhacay loo soo qabtay qaarkoodna kiisas hadda taagan oo baaristooda socoto oo kuwan soo sheegnay ka mid yihiin ayaa gacanta loogu soo dhigay waxa maxkamada awoodu u leh xukun ku riday oo loo gudbiyay xabsiga dhexe ilaa 4 kiis waxaana 4 eedaysare waxaana la siidaayay oo maxkamada awoodu u leh ay ku weysay dambi lana siidaayay ilaa 24 eedaysare oo kamid ahaa eedaysanayaashii falalka noocaas loo soo qabtay ugu dambeyn waxaanu shirkeena jaraa'id ku soo gabagabeysanaynaa in 18kii bishii February 2024 ee baarakoodii duhurnimo ayaa deegaanka Jaw ee ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa eedaysane lagu magacaabi jiray gacal makaraan maxamed waxa uu dilay isla markaana uu rasaas u isticmaalay ku dilay cadar isaaq odowaa ina faadumo xasan maxamed 28 jir ah ku dhalatay degmada gurceel ee gobolka galgaduud halkaasoo eedaysanuhuna uu magaciisa lagu magacaabo gacal makaraan maxamed ina cadar axmed guure 27 jir ahaa ku dhashay maxaas degana baladweyne oo eedaysana marxuumadaas dilay isagana markii uu dilay kadibna isagu xabad isku dhuftay dhaawaca eedaysanahaas ayaa ciidamada amaanku gacanta ku hayaan ciidanka booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaya garabkeeriya ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan hoganka baarista dambiyada CID-da ayaa gacanta ku haya case-kaas oo baaristiisu ay socoto eedaysanahiina lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho isagana marka xaaladiisu ay soo bogato ayaa maxkamadda awoodu u leh hee lagu wareejin doonaa oo xukun garsoor uu ka soo bixi doonaa haday ilaahay shirkeena jaraa'id galabta intaas uu ku saabsan yahay waa maadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hal su'aal aad xaq leedahay waana ka ballanay su'aashaydu waxa ay tahay qiyeene maalin waliba waxaynu maqalnaa soomaalidu waxay tiraahdaa dowladdu waa midii gacandeeda maalin walba waxaan maqalnaa wiilkiina ama qofkaygii lama aasayo ilaa ay la soo qabto qofkii dilaaga ahaa waxaa dhacday allah u naxariistay macalinkii maalinwa la dilayay ninkii dilay ilaa hadda inaanay gacanta lagu soo dhigin la aasayna maanta dad badan oo saas oo kale maalin walba cabdo oo dhaca qofkeenii lama aasayo ilaa qofkii la soo qabto ma idinkaa gacan gaaban oo daahaya qaata in la soo qabto dilihii dambiga geystay ama qofkii dilay su'aashaydu waa taa waa mahadsan tahay saxafi waa runta falalka dhaca waxay ummadda soomaaliyeed iyo bini'aadamka oo dhan xaq u leeyihiin eedaysanayaa fal geysta in maxkamadda awoodda loo horgeeyo si xukun uga soo baxo hase yeeshee ciidamada ammaanku ilaa xad kiisaskii dhaca waa jiraan kiisas aan weli gacanta lagu soo dhigin eedaysanayaashii geystay
لكن دمان كيسس كمان تانسوا شئنا مركز لجر يبقى كي حالي دمان إذا سنة عشان كده فرالك نوع عاسك كو إذا سنة إما أمان كده دمان قعدت كو هيان مركز هدي بقول كي بس عشان كيسس كي دعي أما فرالك أبن الدرع دعي بقول كي بس عشان إذا سنة عشان فرالك جيستي قعدت لو جودي جي طبعا برسنت أو أحكي ولا دون دوني أما لو جرت جوجو حن سلاي هاي كيس كاسي وحبة هني هاي إن لقوا ولا شقيو عمل أمان كرة وأنتي واجب كأها وكقبتين أنت دمان قعدت لو جوسو ديجي دونا إن دتكو أي مرحوم كودي أما قف كودي أو كودي جعلاين لنتي كل عدالة أم بيقول هذين يان إلا آسي وين وواحدة دتك ولي دمك أو دي إسكاله أطاله لكن النجا علم أمانك وحنديار إنه هاي قف كست أو فلكا أنتوا نرد عن إلا جهر تجو هدول دعانا لجد بتجو ده واجب كعيد مدو يحيان أنتوا قبنا الكيسس كأسبوع عند عينا وان وذا شجني إن قعدت لو جسوا دقي أم حكبدا ود أوله لو جسوا ما أنت دمنا محكبدا ود أوله لو جسوا دقي أنا سامنا كلها ضايع سامالي كابل تي في أيام كسعودا حربا إنهم كويديو ولو سؤال هذا سعرن هذا عدس جيجا واي هل سؤالا كسير يا عرس نظن عفين وحي تحي نن أيا لغس وعفتو تيد كمدي هلواء قبل كبنادر ميت كيسا وحا ويا لا اسبتال كمدينة أو كمدي اسبتال هذا مبشكو يا لا وحانا لو شيء إن باريتان وصعدو إهل كيسو وحا إن لو داقين إن ننكاسي لوي ديستي مدح فرشو أبدا وعفين وحرمنا إن النوع ديسان عدة ويل كاسي أو دوغتي أداد حكا يسان حان سربا سؤاشاس إن إيدا بس عارنت هاي مقالة مقدشو مكوح فضوب أياك بالعبتي سوما أنا هل سؤال وأكبر لأني هل سؤال حق الله هاي سيدي سعفين تو كلا يلي هين هلك سؤالا كاقا جوابي سيفصد وسينا سعفين تك آش وإسلا داي وما تصنت هاي وما تصنت هاي سوما مقدشو مكوح فضوب أياك بالعبتي عبسي أفضوب ما جرتو حرمنا إن كيسكا نكاس الأفضوب تي اللي ديلي إن النوع ديسافين وما صنت هاي هلك سؤال إن كاجا جوابي يا كيس كاس مرحوم كا أن هذا صوش يجني دك ماذا هروة لقصوا أفضوبتي أو هذا سنيال برعة أه أو هو بي سني أي صوا أفضوبتين وحود عي حلاي سقدي دحه ساكي أرورتي أي عباد أمانكو هولجل كودي وحا أي كرة جوجين فالكاس وحا أي كر كورهلين أما لقور هلاي أما لأجادي إن برعدو أي مرحوم كا كدلين دجان كجرس بالي بنان كيسة هل كان سجي جاري سيب مرحوم كميت كيسة وقتاجن إسلامر كان أي بحصدين لكن وحصيد مدن وربعين كا جوابو إن إذا سنياشة فلكا جيستي أنا هين كوا عدالة دك جم بنكرة بعد ما إذا سنياشة فلكا جيستي هين ده ترى لو يقان عمد أمان كره ورجل كود واعي وطن قعنتنا لو صار بدونا وحين تدير إن محفرش الله يستي إن الله يسنين ووح لحرير بارستا هيدها أمان كوا يسميني أن جارهان عيدك بوليس كصوماليات هيدها لالمالا يدان أن كوا جندونا حقيقة ذا فلكاس وح وكم بالله يسود الله عيوب ما سنتها وحف دو شو ما جي أبني هيدا ما سنتها الله تجيب يا كودر عرا بوليس كرت مركورن كمان مجانا ده على ذا يوم ذا يوم ريبا وتان سام كشقة هاي أبني جا أبني هنا دعدوين كم ويبا حكنا جذا هاي تيو وتان ده كصوماليا سي مركلان فيري أنا كعسوبتا لعلنا هو يصير كراتي عيال ويرد بدري دولة دار شمير عيال ويرد هي أفجرتين لعدو يمكن دايتم ما ينسى ويفا هاني ولا عدو ينكاس لعدو يمكن وهم نقدا هاي مفروض تدري ما تنتا شركة جرايد اون جيك انت كغمني ما اردي ولي دباتي ايميل كودي او غولك منادر امد غوين غولك غوين دلكا كوديان ماشي غني 900 كيبا falalka eedaysanaashi geys jeesdeen yoona wal haqoobadi adaalada la horjeeyay ahaanona wal horjeeyay haan dhimankan xalay oo garas baaley eedays marxuumka laha ka afduubaday degmada hirwaa oo garas baaley laha ka dilaya arday kan hata adaalada eedaysanaashi galantan ka haynu iyo kii koreyd asbuuc koreyd lama asbuuc koordhiyay macallinka iskoolka laha ka dilay degmada wada jir yoona adaalada la horkasheen doona eedaysanaashi falkaas geysana ciidmada amaanka howlgal oo iyo laha ka dareero yoon is qariyaayaan arday howlgalna dareero oo laha qabada doono yoon wal qabada doono cadaaladaan horsheen doono oo ilaahay afayne waa maasantahay afayne een afsalaam jula darsan tv ya ka socdaa waan kaaga mahadcelinayaa san tacadooyinkii u dambeeyay aad soo koobtay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal su'aasha aan rabaa inaan ku weydiiyo xitaa afayne xildhibaan hore oo baarlamaanka soomaaliya ka tirsanaa maxamed aadan lagu magacaabo ayaa sida aad sheegtay magaalada muqdisho ku guuriyooday meeshiisa loogu tagay isbitaal la geeyay isbitaal ku geeriyo sidaa sheegtay waa qofkii labaad ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee magaalada muqdisho ku geeriyooda ilaa iyo haddana aan la cadeyn sababta geeridooda mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi waxa ay sheegeen in beegsi gaara iyaga lagu hayo booliska soomaaliyeed ilaamaha amniga arrintan waxay ka sameeyeen cabdinaasir dahabi kiiskiisa ilaa iyo hadda waxa ay sheegeen ilaamaha amniga in dad loo soo qabtay baarista halkee maraysa ilaa iyo hadda waa sheegay waxaan u maraynaa
إن أنا شاقي أو صفة فاسن وري بانو شاقي عبد الناصر موسى عبد الرحمن دهبلي الله نحرسته إذا سنياشا فلكا لغته ميو أما لته سنياشا فلكا لغته ميو عبد الرحمن كا قعنتي كوها يان قرهان عيدي كبلوسك صوماليات بارستو أنا صعوتا ميل في عاني نمرا إلا سقال إذا سنة أما سقال لته سنة أيا قعنت اللوغو هيا حدنا وحاس صعودة فورنسيك ساينس أما بارستي غيبتي بارستي علمية سنة ayagana xil ugu dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodu u leh ay xukun ka soo saari doontaa bacda ma shalay la horgeeyay maxkamadda awoodu u leh oo ay maxaa la yiraahdaa maxkamadii ay wajeen oo maxaa la baaristoodii si sharci ah hadda ay ku socoto marka marxuumka xildhibaan hore axmed aadan oo maanta isna hotel ku geeriyooday ciidamada amniga marka warbixintii ay heleen gurmada loo sameeyay waxaa la geeyay isbitaalka ugu dhowaa isbitaal martini ah halkaas oo xildhibaan hore marxuumku uu ku nafbaxay ama ku geeriyooday qofkii markaa u dhawaa ee la joogay ee hoteelka qolka kula sugnaa iyo exhibitkii cadeymihii marag muujinta ahaa ee ku filnaa sababta kiiskaasi u dhacay ciidamada amniga gacanta ku hayaan waana wax de baarista la xariira iyagayna ku cadaan doonta in ay yihiin waxa sababay dhimashada xildhibaanka xildhibaankii hore iyo inay san ahayn wax baaris ku cadaan doona laakiin hadiiba eedaysanahii qofkii ugu dhawaa ee la joogay ee markaa la sugnaana gacanta lagu hayo exhibitkii wixii markaa la baari lahayna gacanta lagu hayo meydkii marxuumkana gacanta lagu hayo de wax u baahan in laga warsugo baarista loo daayo oo hadda la hor dhicin mid ka kiisku maanta u dhacay saaka barqadii u dhacay duuradii la ogaaday galabta unbuu maxay la yiraahdaa si fiican u soo shaac baxay isla markaana cadaalad lagu ma hor gaari karo galabta wixii dhacay isla caawa galabtii aan wali joognaa cadaalad lagu ma keenin karo marka ma waxaa lagu tumanayaa xaqooda qofka eedaysanaha miyaa lagu tumanayaa ama la tuhmay eedays sida marxuumku xaq u leeyahay ayaa eedaysanuhu xaq u leeyahay in cadaaladiisa iyo xuquuqdiisa iyo sharafkiisa loo ilaaliyo waa la dhowrayaa cadaaladayna marayaan maxkamadaha awooddu unaan la horgeyn doonaa baarista marka la soo gabagabeeyay halkaasaana xukunka munaasibka ku ka soo bixi doona haddii ilaahay yiraahdo ciidan waxaa xeerka ciidanka iyo ciidanba loo yaqaanaa qofka ilaaliya qawaaniinta iyo shuruucda ciidanka ilaaliya dalka waa ogtihiin xaaladda uu ku jiro waa ogtihiin inaan maxaa la yidhaha yuniformka lasoo xirto ciidan lagu noqon karin in qofka aan ciidanka ahayn yuniformka xirtaa in la fahmo oo maxay ahayd gacanta lagu dhigo loo dabagalo u baahan yahay kan ciidanka aana dee fal waa ka dhici karaa hadduu ka dhacana maxkamadda awooddu u leh iyo garsoorka awooddu u leh uu maraa marka kiisaska noocaasihi waa wax baaristoodu ay socoto iyagana maxkamadda awooddu u leh ayaa go-aan ka gaari karta waajibka ciidamada ka saaran waa in gacanta lagu soo dhigo qofkii lagu tuhmo falkaas iyo haddii uu goobjoog iyo haddaanu goobjoog ahayn kadibna baarista ayay ku soo baxaan marka kiisaskaas ciidamada waa ka war hayaan baaristooduna waa kolley markaan waa gabagabo maxkamadda awooddu u lehana go-aan ka soo saari doonta waxaan rabaa su-aalaha inaan ku weydiiyo nin ayaa dembi galay oo waa u baxsaday waxaynu ognahay in dadka marka ay dembiyaha ay geystaan ay u baxsadaan gobollada si ay u raadsadaan eheladooda maxay tahay sababta loo soo qaban leeyahay goobta ay dilka geysteen runtaa marka eedaysana fal uu geysto waa baxsadaa inuu baxsanayana wuxuu ogyahay inuusan ku badbaadaynin oo gacanta lagu soo dhigay maxkamadda awooddu la horgeyn doono laakiin waxaan kugu soo gabagabaynaa eedaysana kastoo fal geysta ha dhowaato ha dheeraato maxkamadda awoodda u leh ayaa lasoo hortaajin doonaa kuwana howlgallaha ka socda ma raba hadda inaan kuu sheego meesha howlgalladu marayaan laakiin waxaan ii sheegay isagu dhaqsiyaha badan maxkamadda awoodda u leh la horkeeni doono shirkeena jaraa'id maanta intaas ugu saabsan yahay waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet